بدو مربان علاب سو يوشا وانو ديبا دبدي تنا وان كسوريا غبر بان لعاق اسكو قبسناي لعاق تاسي واي اي قرنيت انا اسكالها الا 8 مليار مي لعاق تاسي احيد دبدي تنا واي لما رنتو واحد تيري لعاق تايق مبالي هيد با لعاق تيو قرن بايت لعاق تامل هيد دبدي تنا وان سو دعوودي كالبدا شرعي ددك ان هيلين اي وليبا نقولي waxay kala kulmaan dhinaca sharciiga khatar weyn bay kala kulmaan khataraha waa weyn waxa kamida in anigu dhul balay u haystay dhulka la igu haystay in badan 17 sano oo dalay u haystay cadaaladdaas aan weeymid waxaan ku dhima dhacday in xarunta miskiin kalkaal inay ku kulmeen qof dibana in min daawoon min laga daawoonayo iyagu sugeen samaxad ku xalisheen qofku yiraahdo qofkan qareen buu yahay dacwada saano igu matalay wakaaladii aan u igmadayna waatan een waxba wi qaban waayay de nidaam laga eego iyo qaab loo eego iyo nidaam qaab go'aan loo saaraba way leedahay qofka waxaan igna markii hore waxaan ku una codsiga soo qortaa cabashadiisa wuxuu ku cabanayo marka ugu horeysa moraliyan ama nafsiyan ayuu qofkii dareemaya in uu qofkii ka soo horjeeday haduu aqoon ku tuhmayay haduu in uu si kale oo dhan uga awood badan yahay haduu dareemayay wuxuu dareemayaa nafsiyan inuu istifaaci karo oo aanu jeebkiisu ciileyn oo aanu danyarnimadiisu ciileyn markuu la siiyo kaalmo sharci runtii dhowr jeer waxaad kaga dhawaajiseen in caqabadaha idin haysta waliba agaasimuhu ay yihiin inay dadku yar yihiin shaqaaluhu yar yihiin qareenadu yar yihiin maxaad ardayda uga faa'iideysan weydeen intaad soo kaxaysaan laga yaabaa 3 bilood waqti cayimanna idin shaqeeyaan bilaashna idinku shaqayn lahaayeen idinkuna وهاك كولنتي وعن وناكسن دمان تيم باه مرتدى كالدوان برامج كا نانينا وحي نكوفالان قين دونا اديغا مسكين كالكال يا كال مشارعي سيدا يوشاقيان يا وحي هي يدو تشيدا لغالي هاي نايت هاي ان اديغا سي او قريما دات كنقول ودان ولا هاي نيلي هلان غريقا نو دودا وعاويو een waxana martida barnaamijka een kamida muhiyadiin maxamed abdi oo ah agaasimaha ruqsadsiinta qareenada iyo sidoo kale madaxa marin helida cadaalada ee wasaaradda cadaalada Soomaaliland wana sidoo kale een xogayaha gudida een ruqsad bixinta ee qareenada een سعيد حسين يوسف oo ah garyaqaan ka tirsan een bahda een garyaqaanada kana hawlgala maxkamadaha kala duwan ee dalka iyo sidoo kale maxamed cilmi suudi oo ka socda xarumaha xallinta khilaafaadka ee magaceeda loo soo gaabiyo ADR in dhamaantiin baa soo dhawaada agaasimo muhiyadiin baan ku bilaabayaa waa maxay kaalmada sharci ee aad bixisaan een marka hore waxaan salaamayaa ma tusharafta qiimaha leh ee madashan isku timid een iyo waxaan kala soo kala sigaariga noo salaamayaa riiran siid iyo suudi iyo een barnaamijtaadiya barnaamijka maxamed boosh een haddii aan ku bilaabo een adeegganka kaalmada sharci een adeegganka kaalmada sharci wuxuu socday muddo uu socday een waa adeeg kaalmo sharci oo ay bixiyaan wasaaradda cadaalada ururada aan dawliga ahayn sida jaamacadda Hargeysa jaamacadda Amuud jaamacadda Burco iyo ururka qareenada haweenka SWLA iyo ururka qareenada Soomaaliland intaasba waxay bixiyaan adeeg kaalmada sharci laakiin adeegga kaalmada sharci waa mid noocay ah ee su'aashaan ka jawaabaya adeeg kaalmada sharci ay bixiyaan koo waxa weeye dadka waxa la siiyaa la talin sharci oo ah qofka cabanaya ayaa la talin sharci la siiyay oo leenada hadii kiis maxkamadda ka galo nidaamka uu marayo halka uu marayo iyo wixii u baahan yahay talin sharci ba ayaa la siiyaa een waxa kale jirta iyaduna een maxkamadda marka loogu doodiyo qofka oo tala matalayna taasna waa qayb ka mid ah adeegga kaalmada sharci sidoo kale waxa ka mid ah wacyigelinta adeeg sharciyi oo bulshada lagu wacyigeliyo adeegyada meelaha ka heli kara adeegga sharci sida xeerarka dalka oo kale qofka muwaadinku xaq u leeyahay qareen inuu helo meeshuu ka heli karo iyo qaabku u heli karaba marka adeegga kaalmada sharci waa adeeg aad runtii aad u ballaaran oo dhowrkii sano u dambeeyay wasaaradda cadaaladu ay ku hawlayd taasoo wasaaradda cadaaladu ay sameysay xeerar
كمدي هيركي ادى كلامه سعي كاسيو ايميكا هريالا غراه وسيردا اسلام كان ان شاء الله لوغو بيندونو بارلمانكا سيده كلا waxay sameeyay wasaaradda cadaaladu siyaasad qaran oo adeeg kalamo sharciya taasi oo laansixiyay 2013kii sidoo kale waxay sameeyay xeer anshaxeed loogu talagalay bixiyasha adeeg kalamo sharci hadii ay ka baxaan in xeer anshaxeed ka loo sameeyay qofka muwaadinka ee loo qabanayo adeeg kalamo sharci la siinayo in lagu ilaaliyo een ururada bixinaya legal providerski hadii noqdeen jaamacadda amood jaamacadda hargeysa ururada qareenadahay iyo wasaaradaba marka ka laftigeen iyaguna way waseexin ururada een waxa legal providerska bixiya adeeg kalamo sharci een waxa kale iyaduna jira een legal manual oo loo sameeyay dhamaan dalka dhan oo adeegan ka kaalaya marka sida runtiya waa adeeg aad u balaaran adeeg kalamo sharci kuma soo koobi karo su'aashaadan maxamed hagaag aad buu agaasimuhu mahadsan yahay een waxaan ku mahadsan yahay sharaxaad uu naga siiyay adeegaasi een garee qaan saciid xuseen yuusuf een su'aasha ku weydiinaya waxa weeye waa maxay caqabadaha ugu waaweyn ee dadka nugul ay kala kulmaan dhanka sharciiga een maxaa kamid ah bismillaahir rahmaan rahiim een waad mahadsan yihiin dhamaan ka soo qayb galayaashu marka u horeysa waxaan salaamayaa telefishinka saab oo runtii telefishinada Soomaaliland een isagu si weyn ugu suntan in oo arrimaha sharciiga iyo duruufaha la xiriira aad iyo aad bulshada ugu soo gudbiyo hadaan u gudbo su'aashayda aad duruufaha la kulmaan dadka nuguli runtii way farabadan yihiin waayo waxaanu ka hadlaynaa maanta waxaanu ka hadlaynaa waa kaalmo sharci kaalmada sharci dadka aan helin ee waliba nuguli waxay kala kulmaan dhinaca sharciiga khatar weyn bay kala kulmaan khataraha waa weyn waxa kamida in qofkii la soo dacweynayo qof kale oo ka aqoon badan oo ka jeeb weyn uu soo dacweynayo qofka kale isagoo sharcigi wax walba garanaya mararka qaar caqabadaha ugu waa waxay kala kulmaan ciidamada booliska iyo hay'adaha dambi baarista qaarkood iyadoo dacwadiisa u bilaabantay oo aanu qofkii kale nuglaa aanu qareenba lahayn ayaa laga faa'iideysanayaa waxa lagu eedeynayaa inuu ku xadgudub dhul sameeyay amma wax kale sameeyay kadibna waa la xirayaa qofkii hay'adii cadaaladda waa loo baqa gelinaya marka la xiro ciidan loo diro ee qofkii uu arko inaanu si xor ah isku difaaci karin waxay ku keentaa khatar weyn bay ku keentaa marka caqabadaha ka waa waxa kamid ah qofka nuguli haddii aanu helin kaalmo sharci runtii waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa maxkamadaheena kala duwan iyo wasaaradda cadaaladda oo runtii aad iyo aad si weyn isaga xil saaray dadaal haad iyo habeenana ugu jira in kaalmo sharci la siiyo dadka nugul inkasta oo ay yar liidato wacyigelintu marka wacyigelintaasoo uga jeedo in bulshadeena iyada wacyigelinteeda kor loo qaado oo loo sameeyo telefoonna ay la soo xiriiraan qofka nugul ee u baahan kaalmo sharci in sidaa agaasimo maxiyadii sheegay oo kale in ay la soo xiriiraan kadibna talada sharci halkaa laga siiyo marka haddaan soo daadago caqabadahaasi de waa khatar weyn oo qof aan aqoon sharci lahayn oo hantidiisi si yaro fidud lagaga xukumay oo xataa aan garanayn racfaan qaado kadibna intii uu warwareegayba uu ka dhacay racfaankii hantidiisi kadibna isla markiiba furin uu soo furay saas lagagala wareegay hantidiisi marka caqabado way farabadan yihiin boosho maxamed cilmi suudi oo ka socda xarumaha xalinta khilaafaadka maxamed ow su'aashaada koowaad waxay noqonaysaa muxuu yahay doorka xarumaha xalinta khilaafaadku ay ka qaataan doodida dadka nugul bismillaahir raxmaan raxiim ugu horreyn bahda saab tv maxiyadiin iyo garyaqaan saciid iyo khiyaarta kale meesha joogtaba waa salaam iyo asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu haddaanu imaado su'aashayda oo ahay sidee baa markaa uga qayb qaadan karnaa ama maxaa roolka aynu ka qayb qaadan karno inagu dadkaas muxuu yahay waxaa ka mid ah number one maadaama ay gartu ama maxkamad uun aanay ahayn qaababka wax loo xaliya in siyaabo dadban oo sulxiya wax loo xallin karo tusaale ahaan qof baa soo dacweeyey qof ama haddaan dib ugu yaro noqdo waxyaabuhu u daaran yahay mashruucan xallinta khilaafaadka bulshadu ee ADR-ka loo soo gaabiyaa waxaa ka mid ah dadkii sideeba inuu sidii gartii geedka lagu niqi jiray ee koobnay ee aan waxa weeye lahaan jirin muddada badan qaadan jirin ee aan lacagta la qaadan jirin ee waxa weeye
sida yar oo kooban ama kharashkeedu yaraa ee waqtigeedu koobnaa ee dhaqanka aynu u lahayn maadaama wax badan oo kamida aynu waxa weeye ku soo nabad yahayna maalay sideeba inuu geedkii hadaba magaalada u keenay karnaa marka magaalada markii la keenay geedkii unba inta waxa weeye loo bixiyay damal ayaa waxa weeye xafiis loo salaxay odayaal uqaalana waa la geeyay culimo awdiina waa la keenay een haween kale oo ikhyaar ah oo ka qayb qaadanayaana waa la keenay roolka marka wasaaradda cadaaladda ayaana qabatay dadkii hadaba halkii ay maxkamadaha dhammaantood wada aadi jireen ee dabna qof waliba loo yar qabsan jiray ee dabna maxkamadana jaam badan ka jiri jiray ayaa intii ugu badnay ay hadda dhammaan xaggan u soo bayrayaan iyagoo markaa ee haysanaya kow inaan brogaraamka ama mashruucaasi guud ahaan wax lacagaba qaadayn sidoo kale muddo yaroo kooban loogu xallinayo qodobka saddexaadna noqonaya wax aan xanaf loo yeelayno labadii qof la odhanayo kana maxaa u dana kana maxaa u dana garnaq maaha waa dhexdhexaadin ayaynu samaynaynaa haddaba haddaba adaynu ogno pointigii ahaa muxuu dadka danyarta u taraya dadka danyarta ah kow kharashkii buu marka hore ka dulqaaday oo dadkii inuu qofkii cadaalad ku helo isagoo aan wax kharasho bixinin waqti badanina kaga lumin kow taasi qofkii danyarta ahaa ee miskiinka ahaa bay horta dani ugu jirta qodobka labaad waxa weeye adeegyada waxaa ka mid a haddii gartii labada qof inta la eego lays yidhaahdo munaasib halkan kuma aha oo kii jeebka roonaa uu ka gacan taagto oo yidhaahdo anigu maxkamaddan tegaya loo yarno iyo garyaqaano si lacag la-aana ugu doodaya ayaa xarunta ay ku dartaa maxkamaddaana la geeya kuwaasaana u dooda dadkii danyarta ahaa oo xaqoodii usoo dhiciya waxyaabaha kale lagu taageero waxaa ka mid a haddii maxkamaddu ay xilliyada qaarkood waxa jira dabcan kharashaad yaryaro maadaama maxkamaddii laga maarmi waayey baa la qaadaa sida tusaale ahaan dee koorti fiigii oo kale ama kharashkii yaraayee waxa weye kiis furashada dacwad furashada sidoo kale kharashkii yaraaye transportationka qofka oo kale qofka danyarta isagana haddii loo arko inuu muhiim yaho uu sheegto intaa inaanu iska bixin karaynin waa laga isaga laftiisana waa laga caawiya waa laga kafaalad qaataa marka intaasaa ka mid a agaasimi muxyiddiin sidee adeegan loo doonan karaa bal dab qofku qaab nooceeya ayuu mari karaa adeega miskiinkalkaa waa su-aal aada muhiima maxamed horta adeega kaalmada sharci haddii aan yar qeexo adeega kaalmada sharci laba arrimood buu u qaybsamaa mid waa mid dacwadaha fudud ee madaniga civil case-ka midna waa mid ciqaabta had iyo jeer waxaa jira dastuurkeena soomaaliya qodobka 28aad wuxuu sheegayaa in dacwadaha ay qasabka tahay in qofku qaran helo tusaale waxaa jira dacwadaha tashiga lagu gelayo mar la-aan ma suurto gelayso qaran la-aanba lama galo dacwada ma geli karaan garsoorayaasha sababtoo ah dacwadaha tashiga waa wax dacwadaha ah toban sano iyo wixii ka badan ciqaabtoodii markaa dacwadahaasi waa qasab in qofkaasi qarin loo helo amba qarin loo qabto yaa u qaban karaa hadda isweydiin mudan garsooraha kiiska gacanta ku haya awood buu leeyahay inuu u qabto qofka u baahan adeega kaalmada sharci maadaama uu qodob maadaama uu yahay qodob dastuuriya oo qofka muwaadinku uu xaq u leeyahay sidoo kale waxaa ka hadlayaa xeerka nidaamka garsoorka ka hadlaya xeerka ciqaabtaa ka hadlaya xeerka nidaamka garsoorka caruurtaa ka hadlaya maadaama xeerarkaasi oo dhanba waxay waajibinayaan in qofkii muwaadinka la siiya adeega kaalmada sharci marka qodobkaasi waa qodob dastuuriya meelaha su-aashaad ka haddana soo noqdo meelaha laga helaya waxalkii number one wasaaradda cadaaladda waxaa jira kooxo qareena ah oo ka howlgala lixda gobol ee dalka kuwaas oo isuduwaasha wasaaradda cadaaladda u jooga xafiisyadooda kuwaas ayaa bixiya qareenada oo tusaal ahaan qofkii lasoo xidhiiday haddii saldhiga uga baahdo adeega kaalmada qof maxbuus oo aan waxba haysan leed loo haysto isla markiiba waxay la xidhiidhaan xafiiska wasaaradda cadaaladda ee gobollada sidoo kale xarunta wasaaradda cadaaladda annagaa joogna annagaana ku xidhna qofka haduu la talin sharci baadana ubaan siinaa sidoo kale waxaa bixiya jaamacadaha laftigood qeyb bay ka leeyihin adeegan tusaale jaamacadda hargeysa laftigeed waa bixisaa adeega kaalmada sharci ururadii qareenada ururkii soola ee ururka qareenada somalilan isagalata wuu bixiyaa sidoo kale ururkii s w l ururka qareenada haweenka way bixiyaan jaamacadda burco oo iyadana labadii sano u dambeeyeyba iyadana kusoo kordhay inay bixiso barnaamijka adeega kaalmada sharci marka way fara badan yihiin inkastoo inta ugu muhiimsan yihiin inta aan kuu soo sheegay maxamed garyaqaan siciid weliba wax xusuusiniga ah in dadkii ka faa'iidaystay adeegan kaalmo sharci halkan ay nala fadhiyaan
oo goor dhow aynu siin doono hadal su'aalihii iyo dadweynaha ayaan meesha ka maqnaan doonin gareeqaan Saciid adeegan miskiin kalkaal muxuu faa'iido u leeyahay bulshada wuxuu faa'iido u leeyahay runtii faa'iidada u leeyahay aad iyo aad bay u ballaaran tahay oo mid halkan lagu soo koobi karo ma aha qofku marka ugu horeysa ee dacwad u baahan yahay in garab laga siiyo waxa weeyaan sharci ahaan waa loo hagayaa aqoon ahaan waa loo hagayaa marka ugu horeysa moraaliyan ama nafsiyan ayuu qofkii dareemayaa in uu qofkii ka soo horjeeday hadduu aqoon ku tuhmayay hadduu in uu si kale oo dhan uga awood badan yahay hadduu dareemayay wuxuu dareemayaa nafsiyan inuu istifaaci karo oo aanu jeebkiisu ciilayn oo aanu danyarnimadiisu ciilayn markuu la siiyo kaalmo sharci runtii wuxuu dareemayaa ama faa'iidadiisa koowaad ay tahay in uu niyad samaan ku galo dacwadii halkaana hadhow toole natiijadeeda uu niyad samaan ku qaabilo ayay tahay faa'iidada uu ka helayo kaalmada sharci dacwadahaada xalliseen xaruntiina soo gaadhay intay leeg baad ku qiyaasi lahayd adigoo mahadsan walaal waxaa la furay mashruucan 2022-kii dabayaaqadiisa wuxuu shaqaynayay markaa 23-22 ayuu shaqaynayay 23-24 markaa 22-kii baan u jeedaa dabayaaqadiisana waa la furay saddexdaas sano ee hadda wax ka dhiman yihiin uu shaqaynayay guud ahaan inta kiis xarumahaasi soo gashay 6,000 waxba dheer inta haddaba la xalliyey xal laga gaaray sidaa ku bogsaday 3,000 waxba dheer taasoo noqonaysa 50% marka loo eego wahagaag Agaasimo Muxiyadiin oo doonayay hadal yar inuu ku kaabo iyo su'aalo waan u sii raacin doonaaye maxay yihiin baahiyaha ugu badan ee dadku idinku yimaadaan ee adeegan baahiyaha dadku idinku yimaadaan aad ugu badan yahay saruntiya imika 2 sano u dambeeyey hay-ado fara badan oo ka shaqeynaya adeegga ama sharci baa ka baxay wada su'aal ahaan oo kale financial crisis baa helay oo inta badan hay-adaha private sectors-ka waxa ay amba ururada aan dawliga ahayn waxa ka taageeray hay-ada UNDP baa aad uga taageeray jaamacadda Hargeysa iyo jaamacadda Cumuud iyo jaamacadda Burcaba iyo ururada qarinadaba sida runtii imika xoogay wax baaxadda imika awood iyo wuxuu ku soo ururay wasaaradda cadaaladda oo inta ugu badan imika dacwadaha ugu fara badan wasaaradda cadaaladda ayaa imika aad imika sida runtii qareen fara badan u qabataa dacwaduhuna waa dacwado ay tahay qasab in qofka muwaadinku inuu helo ay tahay inuu helo amba kiiska la'aantiiba aanu furmayn oo taa aan kaasoo sheegay ahayd dacwadaha serious crimes-ka ee 10 sano ciqaabtooda wixii ka badan yahay waa qasab marka dacwadu la'aantii ma soconayso ilaa qofkan loo qabto qareen loo qabto hadda jeer badankana maxkamadaha laftigood oo waxa la yiraahdaa qareen sobol baa la yiraahdaa oo qayb ay ku leeyihiin oo iyadana laftigeed way u qabtaan faa'iidada su'aasha marka anoo ka daba tagaya su'aasha faa'iidada leedahay in adeegga ma sharci ay helaan waxa ugu muhiimsan waxa weeye dacwadii qofkii ninkii hantida haystay ee maalqabeenka iyo kii aan haysanba markay noqoto maxkamadda waa inay u sinadaan cadaalad u helaan taa ugu muhiimsan inay marayno cadaaladda inay ugu helaan fursad u helaan oo waayo kan aan awood lahayn dadan waxba haysan waxaa loogu talagalay inay maxkamadda horteeda ay ku sinadaan cadaaladii oo garmaqalkiiba halka ay lagu qaado garsoorka ku qaadaan marka kulay waa faa'iido weyn baan aaminsanahay adeegga kaalmada sharci maadaama uu yahay qodob dastuuriya uu yahay oo dastuurkeena uu ku waajibinayo in muwaadiniinta aan heli karin adeeg kaalmo sharci in la siiyo adeeg kaalmo sharci sida runtii ayaa waxaan aad u soo dhaweynayaa xaruntan khilaafaadka imika muddadii dhowr sano u dambeeyayba hawsheeda wasaaradda cadaaladda ku hawlanayd taasi oo gobolada laga furay taasi oo qayb libaaxda ka qaatay dacwado aad u fara badan sida runtii oo qofkii muwaadinka ee aan gaari karin maxkamadaha aan gaari karin in xarumahaasi ay aad wax badan u fududeeyaan xarumahaasi waxay leeyihiin waxa jooga xubno qareena jooga culimadiiba joogta madax dhaqameedkiiba jooga haweenkiiba iyo door ku leh iyo ururadii qareenada laftigooda oo dee qareenkiiba kama marna intaasba waxaa lagu talagalay inuu intaasba adeeg ugu baahdo in la siiyo haddii xaqi dhaqanka noqon lahayd haddii xaqi diinta noqon lahayd haddii sharciga intaba inuu helo marka
برامج كاسو برامج آدو في عن صورته وسارته وانتي لورك سنود بيبقى كورن مركا أديك مشروع أديك آدو مهم صورتي إن حير كيدنا وزارة عدالة ويمكا قانتو كويسو قلوها وزيرنا وقد بيساي سي اي هردو طولة لغا مارمو حايدهان يو ان دي بيديو حال لغا مارمو وقارنكو نقضو كقول اي هاوشان كفالة قاضية اسلام مركانا مادامو اي قد الدستورية إن قريقان سعيد محيهين باهيها وقوب بدن بلشادة لحدي دي كتشرا ايو عقبادها تدخوا اي لكل مان بسم الله الرحمن الرحيم وادمان سنتهي محمد باهياتك ugu badan ee sharci runtii de qof kasto oo baanta een dan yara oo aan awoodin een in uu istifaaco ama wixii si lagu qabsaday ama wax ka maqan yihiin ama qoys een ah hooyo arruurti ay haysay lagu dayacay oo u baahan in ay hesho kaalmo sharci waa caqabad iyaduna een jirta marka runtii hay'adaha ee qaranku sida wasaaradda cadaaladda iyo maxkamaduhu runtii dadaal weyn bay hayaan intii taalkooga ah waxa qura ee caqabada ah ee maanta dhimaan solon kara way jirtaa wax weeyaan in iyadana wacyigelinta kor loo qaado si bulshadu ay ugu soo dhireeto in ay helaan marin xalinta cadaaladda oo wasaaraddu u diyaara inay helaan إن هلال نمبرس أي سو قراء كرام سأي تلا شرعي هلال إن كستون سلي ويجران وسارة عدالة دا مركا عقبضها رنتي يجو وين إجرا وحويان إن بلشدة نقاركود آني فهم سنين إن محكبضها مركا يمعدان صالحان بير أولي هاي بالبو قبصري أما إساقون أوذين إن أو لعكتي وسكبح لها دعوة داسين فرطو runtii waxa kaliya ee u baahan in qaranka iyo hay'adaha garsoorka iyo wasaaradda cadaaladu dhamaanteed la isla shaqayn qaada ay tahay in bulshadii la fahamsiiyo inaan cadaaladii ku xidhnayn lacag inaan garsoorkii ama wixii uu raadinayo haduu dacwad doonayo haduu dacwad qoys doonayo haduu dacwad xaqitaan doonayo runtii waxa qura ee ka xiga maanta maxkamadaheenu runtii aad iyo aadna ay ugu mahadsan yihiin qofka yiraahdo maanta ما أود حتى جوردي يدو تستور كأن جمهورية سومنلاند وصاريها إذا دولة ده هذانا ولا سودوية كيان أود ولا داريا تبي تنتج عود ولا فرا مركا إن تقول عقبات أنا شلي هاي ويجرتها وإن وعي قال إنتي كرلو قاضو الله يراد بوشدي عدالة إن الهشة لعكم أحدنا ولا مهست محيا هاي الدعوات هي دين قوات كا أي دين سوق على حرمه إن نحل إنت خلافات كا inta taxuusato ee walaalado mahadsan hal qodob ay u badan yihiin caqabadaha ugu badan ee aan u taagweynaa ee xarumuhu gobolada dhan horta kuma wada yaalaan degmooyinka dhan kuma wada yaalaan ee face-ki koobaad ba hadda waxa weeye afar gobol laga bilaabo marka caqabadaan ugu adag waxay yihiin jurisdiction-ka ama xuduudka waxa weeye ay xaruntaasi ku shaqeynayso ee heer gobol ama heer degmo mararka meelaha qaar kood waxa weeye wax laga yaabaa qofkii jooga aanu soo qaato degmooyinkan inagu dhow saaxilo kale aan idhaahdo ama berbero kale ayaa laga yaabaa inaan anagu markaa halkaana aanan jurisdiction-ka iyagu aanay ku jirin oo aanan tigi karaynin halkaana aanay xarin ku oolin qofkii waa dan yar uu cabanayaa miskiin kalkaal buu markaa u baahan yahay ama in adeegiisii la siiyo laakiin qofkii kalena wuxuu leeyahay maadaama ay maxkamaddii degmada tahay tii anigu halkan aan joogaa dacwadii qofka ii dacweynaya halkan haygu yimaado saa darteed halka dabadna maxay noqotay marka jurisdiction-ka ama xuduuda maxkamadaha degmooyinka ama gobolada ay ka jira meelaha qaarkood inay naxaliyaan aan waxba ka qaban kar weyn laakiin isku day fiican baa socda waxa la sameeyay mobile team hadda meelo badan isaga laftiisu hadda waxa weeye la tijaabiyey oo ah mobile team yaani waxaan jeedaa teamkii oo garyaqaanadii iyo guddidii iyo wixii la socda oo wareegi karo oo tegi kara deegaanada fog laakiin weli meelo badan ayaa caqabada naga haysataa sida tusaale ahaan qof baa laga yaabay hawdko kale inuu joogo dowlad deegaanka ku jira marka la hadasho xuduudku ka baxsan yahay ama wuxuu joogaa tusaale ahaan gobolka Soolo kale iyo meelo kale oo sidaas oo kale waan hadda saacadda aanay suuragal ahayn in la tago marka boontiga uu noogu weyn caqabada haddana soo ururiyo waa meelaha qaarkood aanan gaari karaynin laakiin insha Allah waxaan rajaynayaa inaan helno xalkeed gaarno halkiisa aan xasuusto tusaale ahaan waxaan noo timi waa tan iminka Soolo kale ay dee mashaqo ka dhacday hooyaa noo timi markaa caruur wadata waxay sheeganaysaa markaa inay ka cabanayso ninkeedii
وأي لا ضح مركابيل يحوانا مسيا كيش كي ولا نودقرية وأنا لقري نينكي ولا لحظة نينكي لكن وحجوجا مال عن مركا حدود كسمال عن كسبنين تصالحان بوه لو كل وحجوجا إن السجى مركا لا إذا ظهر كان كالي ما إيمان كاري أو سبب أمن درتود سوي شيء مركا يعني قبل لينا حاجة متي كارس تاسو كلا دبنا محي نقط كيسكي مركا يدو لبدا دينعبا اي جيران اي دونيان حل الا غارو حدنا لبدي بنا ميد وليبا waxa weey caqabadaha soo kordhay waxa keenay inaan midna dhinac kale hada u tagi kareen marka kuwaas oo kale waxay noqotay caqabado badan oo hada soo fulsaaray muhiyadi agaasime een ma jiraan caqabado idin ka haysta een arrimahan een sharciiga si xal guud loo gaaro een sida runtii ah horta caqabaduhu way jiraan caqabado oo tusaalahaan oo kale ee tirada ka shaqeysa ee adeegga ama sharci hadii ay noqon lahayd qareenada iyo paralegalska ka shaqeeya ama kaaliyaasha qareenada oo kale ee sida runtii gobolada qaar aad bay ugu yar yihiin sida runtii ee imika ee waxyabaha caqabadaha imika u jira labada dhowrka sano ee imika u dambeeyba tusaalahaan oo kale mar hadii ururadii legal providers ka shaqeynayay adeegga kaalmada sharci badankooda waxay ku tirsanaayeen hay'adaha UNDP iyo hay'adan caalamiga ah ay badankooda ku tirsanaayeen kuwiina badankooda waxa ku dhacay financial crisis baa ku dhaco halkaana waa gaab kamid ah waxaan oran karaa waa caqabad ay noqon karaan sida runtii ah maadaama uu ururadu ka shaqeynayay ay dhaqaalaha soo diristo halka laftigeedu waa caqabad een tirada ka shaqeysa een paralegalska iyo lawyerska laftigood aad bay u yar yihiin een taa laftigeedu waa caqabad dadkii oo aan fahansanayn sharciyada laftigeed caqabad bay ku noqonaysaa marka kale ay caqabadaha ugu misan intaas baan ka sheegi karaa dadka ururka ee qareenada waxaad ka mid tahay masuuliyiintiisa waana dadka dacwadahani een waliba gudigi ruqsad bixinta ku jirta een wuxuu ka yahoodina tahay hadii garyaqaanku dacwada sidii loogu tala galay qofka uu ugu shaqeyn waayo een maxay tahay talaabada aad ka qaada hadii si fiican aan yar sharaxo gudiga ruqsad bixinta ee shaqada qareenada Soomaaliland waxay ka koobeen toddoba xubnood ay ka koobeen een laba waxay ka imaadaan wasaaradda cadaaladda oo waa agaasimaha waaxda maamulka cadaaladda oo ah xogayaha guddoonaya iyo xubin kale oo arrimaha sharciga ah oo sharciyaqaan ah oo wasaaradda cadaaladda ka socda sidoo kale waxaa isna kamida xubin kamida garsoorki oo garsooreysha maxkamadda sare ayaa kamida waxa kale kamida laba xildhibaan oo labada aqalay baarlamaanka iyo golaha guurtida ayaa iyaguna ku jira een waxa kale iyaguna ku jira laba qareeno oo ka socda ururka qareenada Soomaaliland toddobada xubnood ayaa gudiga ruqsad bixinta iyo ansixmarida qareenada een labada ururada qareenada ka socda ayaa markasta ah cidda gudoomiyenimada qabanaysa gudiga ruqsad bixinta iyo ansixmarida maadaama xeerka qareenada xeer ID 2001 uu siinayo xeerkaasi een awooda in cid xubinta ka socota ururka qareenadu uu noqonayo gudoomiyaha gudiga ruqsad bixinta iyo ansixmarida qareenada een dacwado fara badan baan haynaa een imikada aan kala hadlayo oo dacwado aan qaadaynay ilaa shalay ilaa durada way jiraan laakiin way dhacdaa de kulay dacwadaha farbadan oo tusaale ahaan oo kale dadka qaar baa ku imanaya waxay korayaan hebel baa qareenno aha een dacwadeedii si fiican ma muu difaacin ama dacwadeedii wuxuu galiyay sagsaag buu galiyay een dadku dadu waliga qofku haduu ku yimaado oo qof aan laga soo dhaadu ku yimaado waa inaad dhinacii kale bal muxuu ku sugan yahay waa inaad ogaataa een waan cabasho soo qaban ku niraana wiyaad ka cabanaysay wakaaladii soo raacay kadib gudidaasi waxay dhageysataa dhinacyadii oo haddii qofkii cabanayay cadeymihiisii dhinacii qareenka loo isagoo istifaacayo kadib markaan noo soo baxdo in qareenkaasi habeelaatay aanu sidii loogu talagalay dacwada qofka uu difaacayay habeelaatay inaanu waajibkiisii aan ka soo bixin wixii go'aana siduu xeerku sheegayo waxaan raacnaa un xeerka qareenada iyo maarnaa soo dhigayo qaabka loo shaxmarinayo qodobada qaabka looga shaqeeyo sida hadii la iska laga noqonayo hadii la ganaaxiyo iyo hadii shaqada laga hakiriyo xeerkuunba ayuu marraxnaa sidoo kale dhigayo waa hagaag een su'aalaha een martida ah barnaamijka waa nusoo noqon doonaa sidoo kale su'aalihii dadweynaha ayaa meesha ku jira een waxa goobta in ugu la sugan hooyooyinka kala raaxo abshira iyo samira saddexdooduba waxay ka mid yihiin dadka ka faa'iideystay een adeega sharci ee miskiin kalkaal een marka hadal ayaan siin doonaa makrafoonka ayaa halkooda loogu geyn doonaa waxay nuuga warami doonaan qaabka ay uga faa'iideysteen een barnaamijkan sharci salaamu alaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh
إلهي هل كاسكو كين كين أي بحرت ما حد عايز كله ما حد هكذب وحويان أنا قهرت واحد هاي هويني كشقي سطا حافتوين كان حافت أنا قوريا كذب دم ربان على أبو سو يوشى وانو ديبة دب دتنا وان كصوريا قبر بانو العقد سكو قبصني العقد هسي ويا قرنيت أنا إسكالها إلا 6 مليار ما العقد هسي أحد دب دتنا ويا لما رنتوا واحد تقول العقد هاي جم بلي هيد بقى العقد يا قرن بيت العقد عمل هيد دب دتنا وان سو دعوذي هرت كل كوار مال رعب وان جرن ويا دف كل أي واحد بدن وسارد دني داي مكان تان وعي قالين تيو أو إحنا سمير أنا قو حرقني دهرت وحبا وسارد وحبا هرت أو كصو آد بينوكش قيسي كدب دب دتنا ولا يشيعي وسارد عسين جرت عدالة ده وسارد عدالة ده كدب وان تجي دب تلال كمر كان تجينا إنا تحصانو شيعون دعويي إنا تيو ولا يجود بياني إنا تيو ولا سكوك أيه جود بيي لا يرى خاصة أيه إلى العدالة ده لا يرى دي ولا يجود بيي لا يركي بعد دب دتنا الله بذا يدي بحال كي محكبة دعانو كي الله محر عضاي والله وبالله وطلعي دسي وانا أكسن بالله يقبطي لعكتي ذي وان هلا ما يسترن لوير وانا أكسن بوها وحلي يوح قرشو نقو قرينا مجوكا قادينا مجرتو وحسو قراعي جرتو من ورقاته بلاش بو يقو سميهي لوير كي بلاش بو يقو سميهي لوير كنا وحل عقا يمو ويدينين وسارد عدالة دينا وقاريهين لوير رضاسي الحمد لله رب العالمين كيسكي ولا سي وانا اكسن بو يقول دمادين لعقت ايدينا سي وانا اكسن بانو الحمد لله رب العالمين وسارد عداله وحن لا نولاتو حن نولاتو وخا وين انتي كدنبيسي ان بدنو دمران ان عدالته تغا او وخي نقاط دمركي اولا ان عدالته ان غرينينو عدالته تغا ان بدن بان كو هوغاميي عدالتودي هلي اما دي قويسسكا كلا عبانيا هاهادان اما دد دولكا مقنا هاهادان اما ساي دونا ما هاهادان دد وخا جيره دباتايسن او عقبادايسن اون كل كور ميل اي عمران ان هيسن عدالته ان كان بقيا بلايو لعق لو ويديا محكمه هدا تكتو dadkeenu waa danyar in waqtiga marka la joogo la eego waa danyar mid waliba waxay leedahay intay caqabadii haysatay qarsato lacag baa lagu weydiinaa maxkamadda miyaa tagi karaya ma tagay lacag baa lay weydiinaa tagi maayee laakiin cadaaladda waa lagu baraaray wasaaradda cadaaladda waa lagu baraaray looyaradeedu waa bilaash waxa weeyaanu lacagtaydi tiyo dhameystiran baan helay alxamdulillaah rabbil aalamin waanu duceeyaa waxaan leeyahay ninkay ka maqan tahay caqabadaysan ee cadaaladdi ka maqan tahay wasaaradda cadaaladda kaale بسم الله الرحمن الرحيم أنا وحناي أبشر إسماعيل علي وحويان أنا ودول بالي وهايستي دول كالي وهايستي إم بدن تضبط يتبان صنادو دالي وهايستي عدالة دا سانو يمد وحن كوري محكمة دا يقود بسي دول كي يقو الصحة قبل دي والسكو كي يرى عدالة دا مركا وحن كوري دول كي يقو الصحة يا وحن كوري لا يحقي وحلا يوحري حبلا يرى لا يرى قلد عدالة دا وشقيسة markaas si fiican baa waxaan kordhay dhulkayga la iga soo dhiciyay warqadayhii markii hore hoosta la mariyo dusha la isoo mariyay waxay igi sharcigeygi waxay igoo dhambaalay dhameystiray waxaan kordhay cadaaladdu si fiican baa shaqaysaa hablaha yaray lawyerkana si fiican bay dadweynuhu ugu shaqeeyaan waan u duceynaynaa qolada cadaaladda waxaan kordhay si fiican cadaaladana lagu keenay si fiican baan waxaan kordhay madayr ilaahay ha la qabto waan u duceynaynaa hablaha yaray lawyerkana sida uu wadaan si wanaagsan oo fiican bay dadka ugu wadaan ugu shaqeeyaan marka waan u duceynaynaa hablaha ee cadaaladda u shaqeynaysa sida ay salaam aleekum anigu waxaan ka caawinayaa qoyska marka maxuu aha meeshan xarunta ayaa la keenay xarunta ayaa markii dambe markii hore dhexdeeda lagu xaliyay haddii bacdeen markii dambe waxna loo gudbiyay cadaaladda ee maxkamadda markii loo gudbiyayna lawyer ayaa noo shaqeeyay si fiican waxba noogu qabtay qoyskii adigu markii dambe maxkamaddu aan loo soo dhameeyay insha Allah si fiican baan loogu dhameeyay muxuu ahaa xagee maxkamadda iyo xagee xaruntaba si fiican baan loo soo dhaweeyay insha Allah waxaan leenahay inta ay in ka badanba waxaan leenahay ha jirto awligeed ba ha taagnaato dadka cadaaladu helaan masaakiinta iyo dadka danyartaaba dad badan waxa jiraan ogeyno maxkamadaha ka baqanaya sidii ay doon leeyeen lacag bal ila weydiin marka insha Allah dadkaana waxaan leenahay way maqli doonaan insha Allah bilbilay kari ha kiiskiigu arin qoys buu ahaa arin qoys buu ahaa arinkii qoys waa la igu dhimeeyay maxkamadda wixii aan ka cabinayo dhana maxkamadda waa la igu dhimeeyay aan su'aalaha dadweynaha inaan gudagelin saddexda ah qof ee barnaamijka ah martida ku ah ayaan weydiin doonaa hal su'aal oo ay ka sinaan doonaan oo ah
waxay noqonaysaa talabixintooda adeegan miskiin kalkaal ee sharciga een waxaan ku hormari doonaa garay qaan saciid kadibna agaasimaha kadibna suud een wad mahadsantahay maxamed een runtii talabixinta ugu wanaagsan waxay noqonaysaa runtii in dadaalka boqolkiiba boqol walaal een la sii bilaabo oo runtii baahida maanta sharci ee taalo waddanku aad bay u ballaaran tahay runtii wasaaraddana way ka ballaaran tahay waxyaabahan ku talin lahaa waxaa ka mid ah in qaranka laftigiisu hadday tahay wasaaradda maaliyadda haddee ay tahay baarlamaanka in intaba hoos loo eego islamarkaana loo sameeyo miisaaniyad ku filan si sida uu sheegay agaasimuhu si looga maarmo in cid kale aynu ka sugno inay kaalmada sharciga naga gacan siiso si qaranku isku filnaansho u gaadho sidoo kale waxaan ku talinayaa in wacyigelinta kor loo qaado mobile teamna loo sameeyo ama si toosa wacyigelintana kor loo qaado bulshadu si ay dee socialka iyo telefishinada iyo ay kala kulmaan barnaamijyo wacyigelin oo ah qof kasta oo cadaalad u baahan inuu kaalmo sharci u baahan in uu heli karo meel uu kala xidhiidho intaasaan ku talinaa walaalbaasad haddii aan talabixinta qareen sobool amba adeegka ama sharci hadba sidaad u taqaanaanba horta wax walba waxaa ugu muhiimsan waa xeerka wasaaradda cadaaladda inkastoo dhowrka sano u dambeeyeyba ay ku hawleed in adeegka ama sharci loo sameeyo xeer u gaara oo lagu maamulo adeegka ama sharci haddii tusaale ahaan oo kale xeerkaasi wuxuu sheegayaa guddi buu sheegayaa guddidaasi yay kee marayaan ururadii qareenada wasaaradihii iyo meelihii kale soo arkaba guddidaasi waxay noqonaysaa cidda maamulaysa adeega kaalmada shaqe maadaama wasaaraddu cadaaladdu ay tahay cidda hogaaminta ama liidarkeeda hawshan leh taugumiisa horta wayna xeerkaa la helo xeerkaasi wuxuu sheegayaa qaabka adeega sharciga loo qabanayo xaggee laga helayaa bajetkii lagu maamulayay adeega kaalmada sharci yaa maamulaya qareenka haddii uu qaban waayo waajibaadkiisii kasoo bixi waayo qaab noocya loo anshax marinayaa cidda anshax marinaysa yay noqonaysaa muhiimadda ugu miisa waa in loo helaa horta qaabkii xeerkii lagu maamuli lahaa maadaama siyaasada qaran ee adeega kaalmada sharci samaysan tahay xeerarkii kale xeeraan shaciidka uu samaysan yahay muhiimadda uga xoogan saarna waa xeerka xeerkaasu baan ugu miisaanas leeyahay si in la helo maadaama imi golaha wasiirada hor yahay xeerkaasi isla markaana loo baahan yahay in baarlamaanku ay waajibkooda gelo ka gutaan haddii aan laydinku soo gaaro bismillahi raxmaan raxiim intaasun kolay saaxiibada yidhaahdeen ayaan la qabaa wacyigelinta ahaa la kordhiyo weliba wacyigelinta waxaan usoo qaadanayaa dadka in badan oo ka midi maxkamadaha iyo bahda sharciga waxay ka qabaan foobia ama sas bay ka qabaan taasi oo ah qofka marka uu maxkamadda looga yeedho ama maxkamadda dani ka soo gasho wuxuu imanayaa boqolkiiba boqol isagoo aaminsan meeshan inaan cadaaladi ka jirin taasina waxay tahay markaa ama waxaa sababay inuu aaminsan yahay markaa cadaalad darro in meesha kolliba lagu xukumayo markaa in wacyigelin la siiyo oo loo sheego wixii cadaaladi siday u dhici lahay oo markaa aynu u sheegno cadaaladdu markaa inay taalo in cadaalad la gaari karo cadaaladdi waxa weeye u heli karo oo waa sababta keenaysa markaa dad fara badani inay isagoo cadaalad darro tirsanaya u maxkamadaha iman waayo ama aamini waayo taasi waa hal qodob marka qodobka wacyigelinta inaynu kordhino aaminaadeennana aynu inana kor u qaadno iyo qodobka u dambeeya ee uu ka dhawaajiyey agaasimuhu oo ah xeerkaa inaynu isagana la dhammaystiro oo hare loo dhaqangeliyo labadaa qodobun baan anigu kusoo koobi lahaa wahagaag su-aalihii ayaa si toosa aynu gudageli doonaa marka qofka su-aasha qaba gacanta ayuu taagi doonaa kadibna magiciisa ayuu sheegi doonaa su-aashana araar malaha si toosa su-aashiisa hau gudagalo marka qofkii su-aal qaba gacanta ayuu taagi doonaa halkiisaana mikrofoonka lagu geynaya ortaad baan islaamiyaa gudoomiyaha iyo agaasimaha islaamiyaa agaasimaha waxaan su-aal weydiinayaa weli ma dhacday xarunta miskiin kalkaal inay ku kulmeen qof dhibanaa midna dacwoona midna laga dacwoonayo iyagoon sogeyn se maxaad ku xaliseen iyagoon sogeyn bay wada yimaadeen kii laga dacwoonayo kii dacwoonayba waxaan weydiin lahaa anu marka qareen loo qabanayo kiisaskan criminaalka ma waxaa awoodu leh inuu u qabto gudoomiyaha maxkamadda ka tirsan inuu u qabto mise garsooraha dacwadda haya
كيس كاكو كود تراي قبناي قرين كلو بهني دعوتة كود قليا. إن ما جاي قوتش بلا عبد الله حنقص على شام عدد ألفة. إن لبس سؤالو بنقبع. لبس سؤالو بنقبع لبس سؤالو حوي سؤالو حوي يعني مثلا قف محكمة أصعدة محكمة عادية أو مسكين وكلا مركا قرينكو وديبنا يا كده قرينكي بقى أدول عقدة قاتي شقدي سنة لما قبل دور شرب سري كنا نقضى لو روريتشي كده حلت خلافات كمحكمة محيك كقبل كرتاي كحلين كرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معي هو من محمد آذن. أنا هالسؤال حاودين يا إنك حلنت خلافاتك من الذي مال واحد تردد مسكحيا إسكوبوك شره أما إن أباهن كلية إني تلتلين ونعكسن أما واحد جدوه ذا كشرة سفي عن لولا تلية أما لا ورايستو ما دام حلنت خلافات كتيرين مدد كيس هيستون بدك لحلسان مساقف ولا يسهيستو أو كله ملا تلسان أما إن سيكولوجيان مود ويسان وسارد عدالة أنا هل طالما يرسين يا إني وعي قل أنت أذ بديان إن واي قف كومر كنت بده شو هو لا ما هشرعي وح كام سيها إني أذ وأذجيهن أنا يجون كل هلا يا بريج هر أذ بن بودي شري إلا عن سواء أركو أو أرين إجا جلان يمر كوا حن رجين يا إني عند وعي قل أنت أيرو كردي هم بن كبرين يا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن حد يعنس كطيو وتسأل شيء إنك هادين كشوابه إن كلي أفني بنا أيه قف إذا سنا ميل توي سوي بني أنا ما كجر لقاعد أيه قصر لقى مو وايد لا بدنا عيك على وين تشوجا إلى مش هو حلقة هو قرب على قاعد أيه قرت وين لودنا هذا قرت ما كلا قاعد أيه ها ويكو كل مان إن كو كل مان لكن هذانا واحد يعنى دعوت قفكم دعوي قفكم دعوين يا قرين كاي ما مري شروطي لو ترجعلي تصارح أنا كل هذا قفكم يلا قفكم قرين بويا ها دعوت هالسنة يقوم تري وكالتي أنا ويك مدنى واتن إن waxba wi qaban way de nidaam laga eego iyo qaab loo eego iyo nidaam qaab go'aan loo saaraba way leedahay qofka waxaan igna markii hore waxaan ku noqonaa codsi buu soo qortaa cabashadiisa wuxuu ku caabanayo isagoo soo sababaynaya een haduu leeyahay qareenkaasi wax dacwado iyo mo galin de nidaam waxaan tagayna garsoori kiis gacanta ku yeebax laga weydiinaya een hadii jeerna fadhi walo oo la galaba qareenku de qayb uu ka yahay dacwadi hadii fadhiyada qaar uu ka maqnaado ninka qareenka ee miskiinkan aan xabaysan u doodaya halka meel laga eego halkaas aan ka eegna ka soo jeegareyna marka hore waxaan kale igna wakaaladana u qoreyna waan jeegareyna marka qasaha way ku kulmaan een taas hadan ka taas xagga ka bixi doona su'aasha kale ee inantayna weydiisay ahayd qareenku aw een garsooru awood ma u leeyahay inuu qabto een qareen ha oo sharciga oo gal muxuu yahay xeerka nidaamka garsoorka ayaa awood u siinaya in garsooruhu inuu u qabto qofkan dibaraha hadii aanu haysan awood uu ku qabsado qareen oo sharciyi xeerka garsoorka la raacaya oo qofki laakiin waa dacwadeey heba weey waxa jira dacwado ay qasab tahay garsooruhu inuu u qabto qareen oo waa dacwadeey waa dacwada tashiga ee ku galaan laba garsoore iyo garsoorada dadweyne ay galaan oo ciqaabtiisu 10 sano iyo wixii ka badan day tahay qasab ayay tahay inuu u qabto wax la yiraahdo qareen sabool baa yiraahdaa marka taasi sharciyi baa u siinay garsooraha ama gudoomiyaha kiiskaas hor yaalo awooda iyadoo la ilaalinayo xeerka nidaamka garsoorka ee dalka uu jiraa bismillaah jamiila su'aashin weydiisay hore waxay ahay hadii qofkaas intuu maxkamada tagay ku noqnoqday noqnoqday waxba loo qaban waayay inuu wax ma u haysan waxay horta ku xirnaan doonta kiiska uu qofkaasi ka cabanayo yaani waxa jirta kiisas naga xindaaban oo aanan gali karin anagu waxaanu galaa kadan xarunta xalinta wixii madaniya laakiin waxa laala wixii ciqaabihi horta marka hore way naga reebayeen hadaba kiiska uu qofkaasi ku soo noqnoqday hadii uu ciqaab yahay ma gali karno waa laga yaabaa inaannu la talin sharci siino waa laga yaabaa inaannu dokumentiyada iyo waxyaabaha u daabacno oo fayin fiican siino laakiin toos uma gali karno oo taa maxkamadda aanu u deynin laakiin hadii ay arintiisu madani tahay oo uu inta noo yimaado yiraahdo arintaas aad jirto waxba waa lay qaban waayay ha adigida dhamaan xarunta ka baxay xaq buu leeyahay adigidaasina way badan yihiin waxa kamida inuu qofkaasi tusaale ahaan arintooda dhexdhexaadin laga galo waxa kamida in la gudbiyo maxkamadda oo cid ku mid tahay waxa kamida in la siiyo la talin sharci
waxa kamida in isaga laftiisena een psychology kale ama niyad jabin oo kale la siin karo qodobadaas oo dhana adeegyadaas kamid yihiin dhamaan xaq buu leeyahay su'aasha labaad ee muuni ay weydiisay oo aha hadii ba laga yaabo qofkan xogaa inuu isku buuq jiro ma laga yaabo inay niyad jabin loo sameeyo ha waxa jirta qof shaqaala oo waliba u gaar ah oo specialist iyo xarunta jooga oo niyad jabinta qaabilsan ayaa jira waxa inta iyada la dheer wadaadadii oo iyaga laftooduna mar walba arinta marka la gelayo ee garkasto la galayo badiba culimadu way ka qayb gashaan marka qofka shiiqa ah inuu labada dhinac marka hore wacdiyo inuu labada dhinac ku wacdiyo inay labaduba sidii Ilaahay ku ogyahay sheegan inuu labada dhinac ku wacdiyo inaan waxaan la kala tageynin ee ay tahay wax waxa weeye kolayba ay tahay dadnimadii iyo inaan waxyaabo badan laga tagin taas darteed marka la eegona ha haddii xagga diiniga laga eegana culimada noo wacdida haddii xagga kale psychological iyo dhinaca caafimaadkaana qof specialist yahay waa xarunta ku sugan oo iyada lafteedana noo qabta shaqooyinka wahagaag ciddii kale su'aal qabtaa ee gacantaha taagto sida caadiga ana qofku magaciisa ayuu ku bilaabi doonaa kiisaska ugu badan xaruntiina soo gala xalinta khilaafaadka dhinaca u badan dumarka mise ragga waxaan weydiin lahaa xarunta khilaafaadka xalinta khilaafaadka ee DR-ka mar labaad waa maxay caqabadaha idinka haysta inaad maxay taalay dalka oo dhan gaarsiisan ee DR-ka ama maxay taalay deniinta biirsinta waxaan u badanahay dad aan haysan kaalmo sharciya waa maxay marka caqabadaha ugu badan ee aad u gaarsiin weyden sida ogaalkayga harkiisa mid kaliya ku taala magacaygu waa Leila jaamacadda Elfan ka socda laba su'aalood baan hayaa mid aanan baa la yara socotay igaraal noqda ta koobaad su'aasha caadiga waxa weeyaan maxkamaduhu ma iyaga ayaa nidaam gaar leh oo marka qof ay arkaan noocaas oo kale idin soo wacay idin ku yiraahdo qareen qabta mise idinka awood leh oo intaad maxkamadaha dhex joogtaan ayaad soo ogaataan cidda waxa u baahan oo aad u tagtaan mise kaliya waxaad u shaqaysan dadka idin yimaada iyagu toos idinku yimaada su'aasha labaad canaantu la socota waxa weeye dhowr jeer waxaad kaga dhawaajiseen in caqabadaha idin haysta weliba agaasimuhu ay yihiin inay dadku yar yihiin shaqaaluhu yar yihiin qareenadu yar yihiin maxaad ardayda uga faa'iidaysan weydeen intaad soo kaxaysaan laga yaabaa saddex bilood waqti cayimanna idin shaqeeyaan bilaashna way idinku shaqayn lahaayeen idinkuna waxaad ka faa'iidi lahaydeen dad idin shaqeeya ood waxbartaan iyaguna waxay ka faa'iidi lahaayeen experience iyo inay shaqadiiyo sharcigii waxay sii bartaan dadkuna way badan lahaayeen sidaan wacyigelinta ku badan lahayd oo dad badan baa waxay ogaan lahaa marka ardayda maxay idin diiday inaad ka faa'iidaysataan oo aad ku soo biirisaan shaqada sidoo kale faa'iido kalena way ku jirtaayo dad qofku waxa fiican khaladaad buu kula gelayaa wixii uu la qabsanayaa waxa fiicannu wixii la qabsado isagoo aanan mas-uuliyad badan saarnayn badanka shaqadiiba toos u gelayaa khaladaadkiiyo isagoo dad wax u haya ayuu khaladaadkiiyo wixii gelayaa marka ardayda internshipyo inay idinla yar shaqeeyaan aad wax bartaan maxay idin diiday oo aad ka faa'iidaystaan way maariya ugu horreysay oo waxay ina weydiisay kiisasku dhinacay u badan yihiin kiisaska aan sheegayay lixda kun ah ee muddada saddexda sano ah haddii la eego boqolkiiba toddobaatan qoys bay u badan yihiin haddaynu nahno boqolkiiba nambarka intaa leeg qoys bay u badan yihiin oo waxaynu iska fahmaynaa haweenkay u badan yihiin taasi waa taa oo cidda ugu badan ee kiisaska cabanaysa ama si kale haddaynu u dhigno yaa danyara yaa ama yaa jilicsan ama yaa nugul markaynu nahno waa dadka badiba haweenka caruurta kiisasaas kala qoysuna amaliyadana waxay ahay caqabadaha ka jira ee weli aan dalka oo dhan loo gaadhin because of hargeysa hal xarun oo quraa ku taala boor ma xarun ama gobolka awdan xarun weli maleh saaxil la weliba maleh saddexda gobola bariga iyo hargeysa xarumahaasi ka jiraan marka caqabadu maxay tahayday tahay mashruuca markii hore waa la abqaalayay wax la isweydiinaya ma shaqaynaya mise ma shaqayn doono dabeedna waxaynu aynu isku dayno wuu shaqeeyey intaa markuu mariyay dabeedna waxaa la yidhi hadda caqabadan haysata ahee xaruntii geedkii meesha fadhiyay maadaama dadku aan wada gaadhaynin ka warrama haddaynu isku dayno mid kale oo guurguurto oo dadkaba ka daba tagto marka abaaro dhacday reerka guuro ka daba tagta tiinayana waa la sameeyey marka tan dambena insha allah iyadana waynu gaadhi doonaa xeerarkeedina waatana waa layna wadaa waxaan rajayn doonaa degmo walba hadday tahay hargeysa iyo hadday tahay kuwa dibadda iyo kuwa goboladaba inay yeelato xarun sideeda u madax bannaan oo wasaaraddu ay wax way dhexdhexaadiso su'aashii inantaa iyadana inkastoo magaceedii Leila waxaan filayaa inay ahay qaabkee si guud aan u dhahdo qaabkee maxkamada u wada shaqeysaan yacni tusaale ahaan iyagu ma idin soo diraan
هايغو وينو صدرا مركي هور waxa jiri jirtay maxkamaduhu marka loo yimaado kiis qooma ah waxay oran jireen maxkamadaha islaamiga ee ku yaala ma maadunka la yiraahdo xaqaan hada tii waa laga maarmay wax la yiraahdaan warqoladeena kale wasaaradda cadaaladda culimada joogtaa soo xaqdo marka arin dhaxala ay timaado warqoladeena kale culimada soo xaqdo marka qoysku is qabto halkii loo oran jiray labada dhinac waa cid walba reerkaaga u yeero oo dibada ula baxa waar labadii dhinba bal xaruntan kale inoo dhawaysto wasaaradda cadaaladdu tahay tagta sidaasay kiisaska iyaga noo soo gudbiyay anana waa gudbinaa kiiskan xilin karo weyno ee aan isnaahno wuxoogaa maraagacan yaro kulul buu yara baahan yahay in laga gaaro waa waanta kala qoosano anaguna waa gudbinaa inanta dambe ku dartay ardayda iyo intee shiibka agaasima aan ka boobo waan israacsade haa shaqo badan baa laga qabtaa tusaale ahaan waxa la sameeyaa si qodobkii markii dhaway aan sheegay ahaa dadka bulshada in badan maxkamada inay uqdad ka qabto ama aynu khaladka aaminsanay meesha looga saaro ardayda jaamacada in number laga qaado maxkamadaha la geeyo la yiraahdo maxkamadu waxa u furaan kiisaska xilliga la qaadayo dabana la sameeyaa public open court day wax la yiraahdo dabana ay ka qayb galaan siday dacwadu u socoto nood ay ka qoraan jaamacadahoodii dib ugu celiyaan report ka sameeyaan sidoo kale ardayda oo kaliya lama keeno waxa laga caawiyaa in xilliga in transportation ka iyo baardiyam si seminarka oo kale inay ku qaataan iyaga laftooda intaas ay u noqoto soo jiidasho waxyaaba kale iyada laftooda laga caawiyo waxa kamida xafiisyadu kuwa iyagu ama kuwa tusaalan ADR centersku jaamacada in marba laga keeno number la yiraahdo bishan laba arday nagu soo qora jaamacada kana laba arday afartaas markay ilaa afar bilood meelaha joogana si fiican kiisaska ula qaybsadaan in number dambe iyaga dhigana la keeno waa sida iyaga laftooda ku baxaan dabcan the recommendation iyo documentation fi aan wala siya kulay suudi ba dhameeyo wasiir xoojinayaa oo si runtiya way jiraan waa run way yirhiin xaqada marka laga hadlayo laakiin waxa jira dhalinyaro far badan oo jaamacada ka soo baxay oo salaam u imika waxa jira wasaaradeeda waxda carruurta iyo haweenka cadaaladda carruurta iyo haweenka waxa jira dhalinyaro badan oo shaqeeya dhalinyaradaasi waxay xog ka soo ururiyaan saldhigyada iyo xabsiyada ka soo ururiyaan xogta ay soo ururiyaan waxay la sheergareeyaan agaasimaha waaxdooda ee qaybta haweenka u qaabilsan wixii kaalmo sharci u baahdana waa la siiyaa maaha shaqaale laakiin waa dhalinyaro lagu tababarayo in la baro qaabkan kaaliyaasha la yiraha paralegalska la yirahdo wey marka iyadoo waxaa la siiyaa incentiveyarna waa la siiyaa oo dhiirigelina laakiin laakiin iminka lixda gobol uu ka jirtay waanay shaqeeyaan inkastoo yartahay laakiin haddana kolay qorshaha wasaaradda cadaaladda ugu jira ee weg planka sanadkan kolay ugu jira in la kordhiya uu noogu jira qorshaha su-aashii kale iyadana haddaan sii raacay leilay ka jawaabta weydisa waxay ahayd dadku meedika meegaynii baada mise waa la soo diraa waxyaaba way jiraan qaar lasoo refer gareeyo oo hadday jaamacado kale soo refer gareeyo way noo soo diraan waxaa kala jira qaybtan waaxdan xabsiyada ee wasaaradda cadaaladda ee xuqulsaanka waxa jira qowaax dhan oo qaabisan imika dadkan xadhow ka dhamaado maxaabiistu xadhay ka dhamaadaan haddana xuquuqda madi daba socoto wasaaradda cadaaladdu dhowrkii sane u dambeeyeyba waxay ku bixisay lacag aad inabaan caadi ahayn sidii loo soo deynaa dadka xadhigii dhambaysay ciqaabtii xuquuqdii madaniyiin laga bixiyey tiro aad u badan saruntiya kolay waad ku daawateen maamulaya saxaafadda waad arateen maxaabiis fara badan oo inta xadhigii dhammaysteen xuquuqdii madani laga bixiyey oo tiraba male saruntiya oo laga waa laga bixiyaa kuwaana xogta waxaa la soo wadaagay wasaaradda taliyaasha xabsiyada qaybta weliba receptionse warariska haya ee tirada soo dhaweynta xafiiska la yidhaha xabsiyada marka kolay qaarna soo refer gareeya ururada qareenadanba ururadan local n g o guna hadii jeer waynoo soo refer gareeyaan way noo soo diraan annaguna qareen baan ku xidhnaa si markaa qareenkaasna adhu tuule si loogu ataajgareeyo shuruuday leeda markaa la raaco oo qofkan adeegkaama sharci ma yahay qofkii u baahnaa ma yahay categorigan shuruudaha markaasaa loo dhigay laydhahdaa qofkaasi ma yahay qofkii saxdahaa ee u baahnaa qaar waxaa jira iyagoo lacag haysta kore qareemaan u baahanay oo aan loogu talagelin laakiin haddana waxaan ku kala saarnaa shuruudo iyo nidaam beeledo loo dhigay leeyihin oo qofka loo kala gato qofka inuu yahay qofkii ku habboonaa in la siiyo qareen adeegka masle wahagaag doodeennii ku saabsanayd adeega miskiin kalkaal iyo kaalmada sharci intaasi ayaynu kusoo gebagabayn doonaa waxaana marti ku ahaa muxyiddiin maxamed cabdi oo ah agaasimaha waaxda ruqsad bixinta ee wasaaradda cadaaladda soomaaliland sidoo kalena ah agaasimaha marinu helidda cadaaladda ee wasaaradda iyo sidoo kale xogeeyaha guddiga cadaaladda ee ruqsad bixinta
iyo waliba qareenada Saciid Xuseen Yusuf oo ah qareenka howlgala maxkamadaha kala duwan ee magaalada Hargeysa iyo Maxamed Cilmi Suudi oo ka socda xarumaha xalinta khilaafaadka ee magacooda loo soo gaabiyo ADRS dhammaantiin aad iyo aad baad u mahadsan tihiin aad waxaan ugu mahadcelinaynaa dadkii su'aalaha ka qayb galay martida barnaamijka su'aalaha weydiinayay iyo iguna hooyooyinka ka faa'iidaystay barnaamijkani miskiin kalkaal goobta inala jooga tan iyo kulanti dambe dhammaantay waxaanu idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.